xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ah ee baarlamaanka dowladda federaalka ayaa goor dhaweyto mooshin u gudbiyey guddoomiyaha golahaasi mudan ee maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan. mooshinkaasi oo ay saxiixeen ilaa iyo 132 mudane ayaa waxaa golaha ka hor akhriyay xildhibaanada xaniifa xaabsade oo laga soo doortay koonfur galbeed. xaniifa oo ka hor hadashay xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka dalbatay guddoonka golaha shacabku inuu ka aqbalo mooshinkaasi. sida ay ogaatay warbaahintu, mooshinkan ayaa lala xidhiidhiyey kuraasta xildhibaanada haweenka ay ku leeyihiin labada gol ee baarlamaanka dowladda si loo xaqiijiyo qoondada ay leeyihiin haweenku, isla markaasina la isugu darin kuraasta haweenka iyo ragga labada gol ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. arrintani ayaa ku soo aadaysay iyadoo maanta la filayay in xildhibaanada golaha shacabku ay ka doodaan xeerka qoondada haweenka oo horey loogu xilsaaray guddiga wadajirka ah ee labada aqal si ay u soo diyaariyaan xeerkaasi.